dabcan dareenkeena aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, sababtoo ah maanta waxaan ku sugannahay garoonkii amba tuuladii sportiga stadium Muqdisho, oo muddo 30 sano ah ee gacanta sportiga ka maqneed. Dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u cadibneed. Dabcan maantana waxaan ugu hambalyeynayaa in garoonkii dalka Soomaaliya ugu weynaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka faa'iideysan karaan dibna ay ugu soo noqotay gacantii sportiga. Waxaana shalay soo booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aad iyo aad dadaal weyn ugu galay madaxweynaha iyo dhammaanba xukuumadda Soomaaliyeed iyo wasiirada dhalinyarada sportiga. Dhammaantood aad ugu mahadcelinaynaa maadaama ay u heeliyeen dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan sportiga. Waana aaminsanahay in sportiga Soomaaliya uu sare u sii kici doono, sababtoo ah garoonkan qayb weyn ayuu ka ahaa horumarka sportiga. Marka insha allah aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dabcan qorshaha ka dambeeyo amba dowladda qorshaha ay ka leedahay waa in dayactir xoog leh lagu sameeya garoonkan. Ma ahan hal garoon keliya, waxaa ku mataaneysan garoomo kala duwan, ciyaaraha kala duwan, haddii dabaasha aad lahayd kubadda koleyga, kubadda cagta, waxyaaba badan iyo garoomo kaloo lagu tababarto ayaa micnaha ka buuxo. Waxaa ka faa'iideysan karo intaasoo kun oo dhalinyaro ah. Waxaa sare u kici doona tartamada insha allah lagu qaban doono magaalada Muqdisho amba guud ahaanba dalka tartamada loo qaban doono. Garoonkan waa garoonkii weynaa oo lagu qaban jiray ciyaarihii gobollada horyaaladii Soomaaliya ka socday, caana ku ahayd Soomaaliya, wuxuuna mar ahaa garoonka Afrika ugu weyn ayuu ahaa mar. Marka dayactir iyo qorshaba wasaaradda iyo dowladdaba u haysa insha allah. Dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan bahda sportiga waxaan uga baaqayaa fursad ayaa soo baxday, fursadaas in laga faa'iideysto. Dalka Soomaaliyana sida ala socotaan wuxuu ka qayb galaa ciyaaraha caalamiga ah, xoogaa dib u dhac ayaa ka jiray. Inkastoo sanadahan dambe ay kor u soo kaceen, sababaha keen dib u dhacaasna waxaa ka mid ahaa in garoon la'aan ay jirtay. Marka maadaama hadda garoomo yaryar haysano, garoonkan maanta gacantii ku soo noqotay ummadda Soomaaliyeed, waxaan kula talinayaa amba kula dardaarmayaa in ay sida saxda ugu faa'iideystaan, khaasatan degmooyinka u dhadhow aad ayaa micnaha fursad weyn ugu tahay. Marka insha allah guul ayaan leeyahay sportiga Soomaaliya.